بشارو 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 جدودو ما الله دبل دغاي صحابيك كان عاوا عادي ما هم ما شاء الله بنشو دسكان وحكي انت خيب نمسكي ودم بي بشا جون عادي ما هم خيمة نمسان ايا وحا لو سمين ايا نمان محاميش كلا دوغان ايا دون ايا انا ايا اصبان دوني دا ايا عالم كنتي سكر خاصة نيروبي مقدشة تو نيروبي وحال غوها يا مقدشة تو نيروبي بقول اسديتن بس بحينيسا هدي ادقو ام بيك ادوني سواسي دع بقول ايا كنتن دولار بس ايا بحينيسا اصدو كلي هدي اجوكتو كان نيروبي اوصا سعطة مقدشة قوغ وحال غاسو سينا يا بقول ايا سديتن بس واسو وعي ادو نيروبي جوغ يا مسو بحيس ادو نيروبي جوغ سو بحيسا بلشة دسكان لمبك شاشت كاو مغلو ايا كوصو جراي تكتك واسو دولة لأبا asxaabta dhamaan horta muqaalka like saaro oo saaxiibadeena Garcia ee dhamaan shacabka doonaya inay u safraan wadanka Kenya oo aan waxa loo haya fiisooyin iyo soo kala tikiido qiimo jaban ah hadii aad doonaysaa inaad ismaayo aad ka bacdid oo aad Nairobi aadid waa 207 kaliya bas aad bixineysa hadii aad ka baxaysaa Hargeysa aad Nairobi u socoto waa 320 bas wax kalma laga qaadayo hadaad garab joogtid oo doonaysaa inaad garab aad ka safarto Nairobi aad aado waa 320 aad bixineysa ayaa shuweysa boosas hadii aad joogtid aad doonayso inaad garab aado aad bixineysa waa $307 boosas marka aad joogtid aad Nairobi aad u sii socotid waxaad bixineysa $307 bis aad bixineysa bisho discount inta badan faa'iido doon ma aha walaalaha muslimiinta walaalahaas ee u baahan safarada ah ay caawisaa nin walba safar ah waxaa la yiri safar maskiin walow kaana suldaan ninka markuu safar yahay inta badan waa inaad la garab istaaga ayada bisho discount lacageedu waa raqiis wax ayada oo saas ay makaraadiso tikidaha oo dhan local iyo international hadii aan ku celino oo dulmari aan ku sameyno muqdisho marka aad joogto aad Nairobi u socotid go waxaa laga siinayaa $180 bisa bixinaysa waa soo wici aad xaafada jooga hadda xafiis ma hayso waa lagu soo dir tikidkaaga subaxdii taxi la qaaday waxa aadaysa airport kale aaday and visa ina jiro oo international ah oo aad keenayso en xafiiska bulsho discount travel and logistic and so kalante visooyinka lagu waayo waxaa kamid ah en hadii aad ka bixis Uganda oo aad doonayso inaad tasho visa waxaa lagu soo saarayaa $140 visa lagu soo saaraya adoo meel joogin waa imaaysa dukumentigaaga passportadaada waxyaalahaada keensaysa marka keensato visa waxaa laga qaadaa $140 bisa bixinaysa tikidaha oo go'an baaga daarabto oo Muqdisho Nairobi arabto maadaama oo bisho discount inta badan discount ay sameeyso go'an baagi $106 meesha ahayd $306 waxay sameeyaysa $315 bixinaysa $10 oo waxa laga cilna oo shaafta lagu siireeyaa soo kala hadda Muqdisho joogtid aad doonayso inaad dalbato visooyin international ah waa lagu haya sida hadii aad doonayso inaad visa Uganda aan Muqdisho ka dalbato waxa lagu haya waxa bixinaysa $104 bis ayaa lagu soo saaray dukumentigaaga keensaysa $104 bixinay bis visa wadanka Uganda hadii aad doonayso visa dalka Kenya inaad dalbato $245 bis hadii aad caalamka joogto oo aad doonayso visa international ah inaad jarato meel walba oo aad joogtid waa jari kartaa bulsho discount travel and logistic waxay ku haysaa dhammaan fiisooyinka caalamka oo waliba international ah qiimo jaban lagaa siinayo hadii aad joogto Muqdisho ama meel aad joogto oo Uganda aad u socotid waxaa laga siinayaa $104 bixinaysa visa ku helay bas kaliya bixinaysa iyo dukumentiga keensaysa hadii aad visa Kenya oo rafteen lagu soo saaro waxaa bixinaysa waa $245 goob walba aad joogtid ayaa ka soo codsan kartaa visooyinkan international okay Sudan hadii aad Sudan visa u baahato Sudan aad rafteen wax barasho wax walba ahaato Sudan aad rabto $600 ayaa diibaysa adigoo waliba goobta aad joogto ka jaranayo lagu soo dirayo hab online ah waxa soo wici kartaa barasho shaashada kaamo hadii aad rafteen South Sudan waxaad bixinaysaa
$100 si aad u hesho fiisahaada waliba goob walba oo aad joogtid ayaa si degdeg ah ku helaysaa oo rabto Egypt visa lagu soo saaro iyo Egypt ama Masar waxaa lagu soo waxaa bixinaysa lacag ah $2000 ayaa la bixaysa Senegal hadii aad doonayso waxaad bixinaysa waa $1500 India waa fiisahaada qiimo jaban ayaa laga siinayaa waa $530 ayaad ku helaysaa waliba adigoo jaranaya goobta aad ku sugan tahay iyo qiimo kuraali geli okay waxa visa waxa jira Turkiga oo Soomaali inta badan aado waxa waaye asigana waa waxa iska bixinaysa $1800 aad bixinaysa dukumeentiga dhamaysan keenaysa si sahlan lagu soo saaraa daawada hadii aad doonayso tikid kaliya inaad jarato oo aad wadan u dalxiiso waxaa lagu hayaa tikid qiimo jaban ah adigoo waliba wax visa ah aan laga doonaynin kaliya waxaad dhiibaysaa lacag ayaad baxsanaysaa iyo baasaboorkaaba $300 iyo hadii aad doonayso on arrival oo ay wax tikidka waa visa on arrival la visa soo saaray waxa sama jiro tikidka jaraysaa kadib waxa ku dagaysaa Addis Ababa waxa bixinaysa waa $300 iyo $10 bas waa visa on arrival ma ka tagtid lagu dhufaha hadii aad Djibouti aad rabto oo aan Muqdisho joogtid waxaad bixinaysaa $275 aad bixinaysaa waa raqiis waa raqiis ku tagay tikidkan hadii Hargeysa aad joogtid oo aad Djibouti rabtid tikidka waxaad ku helaysaa waa $288 hadii aad Boosaaso joogtid oo aad Djibouti rabtid waa $288 sidoo kale hadii aad joogto Muqdisho aad u socoto Cadan oo VRT ticket waxaa laga siinayaa $577 bisa bixinaysa waxaa lagu geynaa Sanco aad ka degay meel aad isku wareerinin agency kala isku dhibin meel raxiis ah oo maartay visooyinka waxaan ka helaysid oo beec jaban aad lagu hayaa lacag sas laga raadin meel walba aad joogto lambar kale soo baxa iimaanka xafiis lambarka soo baxaysa ticket visa hadi iyo maartay ticketkaaga meesha lagu soo jaraa insha Allah taala sidoo kale asxaab ay qiimo dhimis ayaa lagu sameeyay tikidada localka ah hadii aad doonayso inaad localka aad ku dalxiiso waxaa lagu hayaa tikido qiimo jaban ah reer bay dhawo fursad ayaa ni lahaya tikidkiina aad ayaa loo soo raqiisay hadii aad Muqdisho joogtid oo aad bay dhawo u safreys waxaa shubaysa waa $93 oo kaliya ayaad bixinaysa hadaa Muqdisho aad joogtid oo aad Kismaayo u safreysid waxaad bixinaysa $115 hadii aad Muqdisho joogtid oo aad u safreysid Dhuusamareeb waxaad bixinaysaa waa $125 hadii aad Muqdisho joogto oo aad u safreysid Garabi waxaad bixinaysaa $150 hadii aad Muqdisho joogtid oo aad u safreysid Hargeysa waxaad bixin doontaa $160 hadii aad Muqdisho joogto hadii aad Muqdisho ka bixis oo aad doonayso magaalada Jowhar inaad aado waxaad bixinaysaa waa $75 hadii aad Muqdisho ka bixis oo Beledweyne aad u socoto $150 hadii aad Muqdisho aad ka bixiso aad doonayso inaad Baraba aado waa $75 hadii aad Muqdisho ka bixiso oo aad doonayso inaad Adoolo $135 aan iraa $134 bixinaysa hadaa Muqdisho ka bixiso oo aad Boosaaso aadayso $160 hadii Muqdisho aad ka bixiso oo aad aadayso Baar Dheere waxaad bixinaysa $134 ayaad ka bixinaysa tikidadaasi si weyn ayaa loo qiimo dhimay waliba meel walba aad joogtid ayaad ka jaran kartaa hab online ah adigoo la soo xiriiray xafiiska Bullish Discount Travel and Logistics ama soo wacay haygudu ha masha Allah maanta waxa ii sheegnay mal waliba hadaa imaanana cato shire waxaan naga soo yeesin wax raqiis ah wax qaali ah anoo wadnaba bin soo istaagay tikidada local ahaadaan ama international ahaadaan oo waa wada raqiis sida walaalkeen cato shire noo sheegay hadii aad baydaba u socotid hadii aad garab u socotid hadii Kismaayo u socotid meel walba takfiil tusaale hadaa meel walba tagaa agency soo weydiya marka soo ogaataan soo wac bis adoo wadada maraya agency tikid hibil aad u baahanahay meel qabaa wixii u dhahay fiir wax maraka dabeel malaynis fiir karkhiis waa raqiis hadii aad tidhi raqiis lacagtii oo isheeg oo isheeg oo meesha kaaga waxa hotel ku deyn kartaa ka faa'iideysa balanteena waa inaad ka faa'iideysataan qiimo dhimista Bullish Discount Travel and Logistics insha Allah soo xiriir lambarada shaashada ka muuqda hadda soo wac hadda Dr. Samir Maxamed oo ah Dr. ka xarunta Fayo Clinic
waxa uu ka dabeynaya dhamaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaalo ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhamaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxa sababa daawooyinka la isticmaalo iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaalo si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska tabka bio clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacyo xarun ayuu ku leeyahay